sanadkan waxaa inoogu soo beegan saddex dowr. Saddexda waxa waa ciidanka qaranku, waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada ka dhiman jeeda. Mar waxaa ka dhaaranaysaa dadka xamaasada ay yarayso ee marka wax doonaya aad mudina dagaalamaya caalamku saamaaya caadfadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marnaba ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadowinugu soo dhex dhigaan cadowgeeda oo markay qoolayaasha iyo buuqa ay soo socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta caloonteeda ilaa waa waxbaad weydiin caradada haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeeyo meel walba ciidan baa joogo badan afar sare ugu yaraaday inaad eegtaan inay cadaalad socoto oo cadaaladnima soo gelaysa. Intaasoo waa jaagisaaran ciidamada qaar ka kala guuray u dhigaan galooya wixii dadkeeda ku xidan tahay nabadii cadowga la ilaaliyo dadka la kala ilaaliyo kee carado soo qabtaan saduu waa inaasaa cadaaladiisa. Waajibaadkaasiga ogaada waa mid la sugaya sanadka. Saddexda doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo qabtay xisbiyada. Haddii aan la ilaahdo tuur bisha la ilaahdo iyo wiiga u dambeeyeen may waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaanka la yaqo ay tartamayaan ururada xisbiyada lagu raaya dhammaaya. Marka marka laga bilaabo xisbiyada waa wax saddex xisbiyo jira oo waxay xuquuq u qabanayaan wadaa dhaafa waa inay ururada tartamaan saddex xisbaa soo baxay islaayo taa ugu jiro saddex iyo tobanka oobabarro waa inay dhacdaatii madaxtooyadu sidaa waajib yahay shaqa bagaaya. Waxaan ku dhigo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxaya ilawe saddex xun baa tartamaya saddex xun ururaday ka soo baxaya si ma soo abtin lahaa waxa u taala qaran laba waxaa ku xigtay guuji oo sanad dambeeya uusan yaraa insha allahu iyada waxaa noqon doontaa in la soo xigo oo aynaan doorasho badan gelin saaru iyaga ay noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la ilaahdo marka laga bilaabo jugo tasalkii urrada bilaabmayo ilaa ay gutay madaxweynaha iyo gurta gaarayno waqti saa qaadatay waxaa looga baahanyahay ciidamada qaranka iyo taliyaashoodu inay ku talagalaan hawsha u taha. Intaa waxaan ku dhaafay hawlaha qaranka ee sanadkan loo yaala.